waxaan ku suganahay goob kamida goobaha lagu soo bandhigay barnaamijkan idahay dhaqanka waxa dhinacyada taagan laba nin oo sida buunka ay u yeerinayaan ma sha Allah walaa ila aragna oraah soomaali ah ayaa oranaysay nabiyow ninba afkiisu si kugu ammaan labada nin intii aan dhex taagnaa waa ay sheekaysteen hadal ahaan way isfahmayeen dhinaca buunka ama dhaqanka laakiin aniga iyo dad badan oo daawanaya waxba kamaysan fahmin waxay ka mid tahay barnaamijkan aan idinku soo gudbin doono waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo mucjisaad ah oo lagu muujinayo laguna weynaynayo dhaqanka iyo hidaha dadka ku nool degmada cadalle iyo deegaano hoosteed mar kale waxaan ahay shaashaa